waxaan dhageystayaal ku soo dhawaada warka duhur ee radio kulmiye qodobada aan idin haynana waxaa kamid ah Militariga Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay qasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyay howlgaladii u dambeeyay ee ka dhacay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Khawaarijta Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo garoomada diyaaradaha ka mamnuucday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee muuqaalada duuba. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo dalka Sacuudiga uga qayb galay shir looga hadlayo isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee wadamada Islaamka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo si adag uga hadlay damaca Itoobiya ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Maxkamadda Racfaanka oo u fariisatay dhageysiga dacwad musuqmaasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. In ka badan 50 qof oo ku dhimatay dabka kacay keyma ku yaala dalka Jili. Iyo Mareykanka oo 24 saacadood gudahood ku weeraray 3 waddan. Markale duhur wanaagsan waa axad taariikhdan waxay ku beegan tahay 4 bisha 2aad ee Febraayo sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa u akhrinaya Liban Lugu Cadde iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay khasaaraha khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida warkan oo noogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo iyo duqeymihii daba jooga oo maalmihii la soo dhaafay ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin ayaa ka warbixiyay howlgalladaas isaga oo tilmaamay inay ku dileen tiro ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale taliyuhu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan maamulka Hiirishabeelle. Waxa uu shacabka ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab ee ka arimiyaan uu sidoo kale ka dalbaday inay iskaga baxaan halkaasi maadaama ay bartilmaameed ay yihiin. Dhinacan Cadcaddi iyo Ruunurgood iyona way ka dhaceen oo ka socdaan. Dhinacan galbeedka Buqa Qable iyo ila Burweyn ila Shaw ila Mukayle dhulkaas oo dhan dabaday, dhulkaas oo dhan waa ka dhaceen oo galla ka dhacay. Marka cadowgu aadaa loo sii wiiqowaa, waana daba joogna insha allahu dhammaan reer Hiirshabeelle iyo dhammaan kale yiraahdo xoogga dalka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, macwisleyna way dhaqaaqeen. Insha allahu tacaala mana ka hiri doono deegaanada ay degan yihiin, annagoona ka sifeyn maka joogsa doono howlgalka waa wadayna insha allah. Waa khasaare ma yaro, hadduu cirkana yahay dhulkana yahay, khasaare yar maaha insha allah. Khasaare xoog badan, khasaare mid waa mid cirka ah oo meel naga fog ka dhaca, mid waa mid anagu lugteena ku galna. Marka wax khasaare ma yara. Dadkaas waxaan leeyahay qaata hubka. Hubka qaata cadowgan, naxariista daran waa la baabi'inayaa, waa la idinku soo socdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinku soo socdaan, adinkuna abaabula ciidamadii macawisleyda la dhihi jiray oo deegaanka abaabula, adinka indha u aheena horgala. Annaguna waa insha allahu tacaala mar dhow waa gaari doonaa deegaanada ay ku sugan yihiin labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa inaan ka cirib tirinaa, rajaynaynaa. Gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyay ka socday howlgallo ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka ah oo lala beegsanayay goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wajiga koowaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaana ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay wadaan baasiga maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan.